inta aan ku ogaahay wax hal nabadeed oo aan ogaahay ma ay jirto wax hadder aan ku raado hal nabadeed nooc ay u tahay oo hadder anigu aan ogaahay ma jirto waagag adbaad u maadsan tahay caaqil qasaaraha diritan iyo dagaalkan maanta uu geystay wax ma nooga sheegi kartaa labada dhinacba xaggooda war uma haya anigu xaggooda waxaan ka sheegi karaa ma jirto laakiin kolley ciidamada deegaanka dad dhaawaca waa la ii sheegayey khasaaraha ugu faraha badan ee maanta wuxuu gaadhay goobaha danta guud oo dhakhtarka weyn iyo wixii lamid a ayaa khasaaraha ugu faraha badan ee maanta uu gaadhay marka khasaaraha dhaawac waa la ii sheegay laakiin haddeer ma caddayn karo khasaaro dhab ah nololeed aad iyo aad baad u mahadsan tahay caaqil dadweynaha ku daawanaya ee reer ssc ama fariintaadani ay gaadhayso iyo soomaaliba fariintaada ugu dambeysay aad u diraysid caaqil fariintaan u diraya waxa ay tahay waxa weeye wax ka weyni ma jiraan qofku bini aadanka ahi inuu ilaashado dalkiisa iyo diintiisa isagoo aan xaqdarro ku dirinaynin sidaa darteed waxaan odhan lahaa inay sida ay haddaba u ilaashanayaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda iyo dalkooda inay ilaashadaan dal iyo dibadna isku xidhnaadaan hadalkaygana waxaan ugu dambaysiinayaa waa midnimo weeye midnimo wahgag aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa caaqil maxamed deeq caaqil axmed caladhuux aadan oo khadka taleefanka kaga jiray degmada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo inoogu warramayey dirirtii iyo dagaaladii mar kale dib ugu cusboonaaday deegaanadaas iyo halkii la isku hor fadhiyey aad baad u mahadsan tahay caaqil waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga bismi illaahi raxmaan raxiim waxaa mar kale dib uga soo cusboonaaday gobol xarunta gobolka sool ee degmada laascaanood dirir iyo dagaalo hor leh kadib markii ayaamihii lasoo dhaafay aan dirir iyo dagaalo kafoolkafoolihii ka dhicin haddaba waxaa khadka taleefanka kaga jira magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaas oo ahayd jiidda bilihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen dirirta iyo dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirirka ee ssc iyo maamulka snm ciidamadiisa ka jooga gooj cadde waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira caaqil maxamed deeq caaqil axmed caladhuuxaade caaqil soo dhowow bal waxaad nooga warantaa dirirta iyo dagaalka dib uga soo cusboonaaday kadib markii uu ayaamaha ka tay xabaddu magaalada laascaanood qaasimow waa dhowahay waana idin salaamaya adiga iyo saxaafadaba waana dhowahay waagag bal sidee wax u dhaceen caaqil dirirtan iyo dagaaladan maanta ka dhacay bal nooga waran qaasimow sideedii barkii ugu dambeyn ilaa sagaalkii bay magaalada madaafiic ku soo bilaabeen ciidamadaas slm ee magaalada barigeeda iyo galbeedkeeda labadaba jooga oo labada dhanba ah ayay madaafiic ku soo bilaabeen madaafiicdaana goobo badan oo goobihii aasaasiga ahaa ay ka mid yihiin sida dhakhtarka weyn oo kale iyo masaajidada qaar intaba ayay waxyeello u geysteen ballaadhan shaqaalihii caafimaadka laftiisana qayb badan baa dhaawaca 3 iyo 4 qof baa dhaawaca oo dadkii shaqaynayay dhaawacyada iyo u shaqaynayay kuwii hore iyo kuwa maanta aba ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo khatara waagag marka laga yimaado caaqil dhaawacyadaas weerarka ma dhinaca maamulka somalilan ciidamadiisa ayuu ka yimid mise ciidamada deegaanka ayaa ciidamadaas snmta weeraray maya weerarku iyagu ka yimi si toos ah waxay ku bilaabeen 8 ilaa 9 inta u dhexaysay bay madaafiicday markii hore ku bilaabeen madaafiicdaas oo aan kala go-ol ahayn waxyeelo fara badanna ay ku geysteen oo goobaha aasaasiga aan magacaabay iyo qaybo kale oo guryaha caadiga ah ay ka mid yihiin intaba ayay waxyeelo u geysteen waxyeeladaa kabacdi adigu goor gaaban dhanka bariga aan idhaahdo dhanka galbeedka goobaha ciidamadu ay degan yihiin ayay u bedeleen madaafiicdii oo magaaladii intii gelinkii dambe aad ilaa 5 meelahaas waxay u bedeleen goobaha ciidanku ay ku sugan yihiin
وهاك إذا ماذا دجان كوب بريهن وحور باهين تلاقي أركي أباب الحوجن يديار جرو لوضع دين عبا أسيد وحور باهين تلمرين يدي دين عمام الكاسومالي اللي أنا يديار جرو موتشين يدي دين عا إذا ماذا إس إس ينسيد وكله حالة جود دجان كوب واسيد ما حالة النبض يوان وان كتر تبا مسوى حالة ديار جرو دجال لهر له أمرك لو قبل كقرحة قاسمو سيدنا ده دوادريمي كرتامير ولا ديك شرتو مركز لما وران كره نبات يروح مدينة كمان مغطور سبب طاعة و دل عدو أبا كل يدل شو جم قال هذا دات كان إس إس إي خاتمه وحيكون شيران دفاع بيسكت شيران مركز واحد نبات اللي يراه ذو ومش أكيد شرتو ما هي شرتو وعمل جوب على هذه الأوية مركز أوية لكن قليها عن SSC إذا ما ذي راح أقدر الكاهي مر والبا وحاي كتيران دفاع أي دفاع على يدل كده هي الدين كده ويرر نماها لكن عدا ويرر كايو حرر نما ده بودا وأنا من كاس سلي جودي يا هرجيسة كسر دولي قبل كسول هي نواحي جيسة وهاك عاقل وحاتكم متهاي dhaqanka gobolada SSC wax waan waana oo socota oo aad ogtahay ma jirtaa oo xal nabad lagu raadinayo maya inta aan ku ogahay wax xal nabadeeda oo aan ogahay ma ay jirto waxa dheer aan ku raado xal nabadeed nooc ay u tahay oo haddana anigu aan ogahay ma jirto waagag aad baad u mahadsan tahay caaqil qasaaraha diritan iyo dagaalkan maanta uu geystay wax ma nooga sheegi kartaa labada dhinacba xaggooda war uma haya anigu xaggooda waxaan ka sheegi karaa ma jirto laakiin kulli ciidamada deegaanka dad dhaawaca waa la ii sheegayey qasaaraha ugu faraha badan ee maanta wuxuu gaadhay goobaha danta guud oo dhaqtarka weyn iyo wixii lamid a ayaa qasaaraha ugu faraha badan ee maanta uu gaadhay marka خسارة دا والله إيش شيء لكن هاد دير ما عدين كرو خسارة دبا وقعد أدب أدي أدب برضو ما تنت هاي عاقل دلوينا هكو دعوانا يا رير سيسي أما فرينت هذا إني أي جار يسو يسو مالي با فرينت هذا قدام بيسي ألو دري سيد عاقل فرينت أنا دري وها إنت هاي أوي وح كويني ما جيران قفكو بأذن كاهي إيو إلى شذو دلكيسة يدين تيسة بسرعة عن حق درك ودرين عين سيدا دكت دوحان لها إن سيدا أي هذا بهو إلى عشان يعني شرفت هذا يا كرامة هذا يدين هذا يا دلك هذا إن إلى عشان دل يدبنا يسخ النادان هذا الكي جنا وحن وجود دم بيسين يا ومدني مويه مدني مو واحدك aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa caaqil maxamed deeq caaqil axmed calaluux aadan oo khadka taleefanka kaga jiray degmada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo inoogu warramayey dirirtii iyo dagaaladii mar kale dib ugu cusboonaaday deegaanadaas iyo halkii la isku hor fadhiyey aad baad u mahadsan tahay caaqil waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga idinkaa mudan jazaakumullahu khayra